بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على رسول الله نك إذ الله هذ ليا وإبراهيم موسى الدهران وانك رير مدق أها ugu yaraan 2 toddobaad ii dheeraad Soomaali Maxamed ay waxaad ila daba taagneeyeen inaan dabuur ahay aniga og oo ka warqaba inaanan ahayn aniga og inaan nasiib badanahay aniga og inaan geesi ahay aniga og inay garbeega taagan yihiin geesiyaal reer muduga waxaan halkan ku cadeynayaa in ay maanta reer mudug ay cadeeyeen inaanan ahayn nin nasiibkiisu xun yahay waxay cadeeyeen inaanahay laacib ilaa iyo hadda hal gool lagama dhalin ilaa iyo hadda xulka gobolka 3 gool cid ku badisay ma haysaan waa maya ayagaa ku badiyay ilaa iyo hadda 6 dhibcood oo dhameystiran bay leeyihiin 9 dhibcood bayna ka baxayaan shabaqoodana hal gool lagama dhalin waxaa idin sheegayaa ikaadiya waxaa idin sheegayaa saacadaas laga bilaabo cilmaamadii way saarantahay waxaan halkan ka sheegayaa oo ka cadeynayaa ikaadiya waxaan halkan ka cadeynayaa oo aan ka sheegayaa koobkani inaysan nugaanna ku ceshanayn cid kalena aysan qaadanayn koobkani gaalka ayuu ka degayaa waana guuleysanaynaa insha allahu tacaala waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo laacibiinta geesiyaasha ah waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo macalimiinta qiimaha leh waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo xulka gobolka ee dhinaca isboortiga waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo waxgaradka aqoonyahanada macalimiinta iyo weliba ardayda sharafta leh ee gobolka mudug waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo cid walba oo mudug taageertay waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo 3 qof iyo 4 qof keliya ee aamini waayey inaan nasiib xumahay waa maasan yihiin waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo saaxiibkay dhagaafe oo isoo garab istaago halkan ay keenay waxaan rabaa marka ugu dambeysa inaan u sheego dadka calamada soo qaadanaya dadka muxuu ahaa sawirada soo qaadanaya dadka waqtiga iska luminaya dadka meelaha ordaya dadka heesaya dadka caayaya dadka maagaya inaan u sheego inaan u cadeeyo koobkani mudug baa leh qaadaysa warkayga ugu dambeeya hadalkayga ugu dambeeya waxa weeye ibraahim wadani ma aha dabuur salaamu calaykum